mudan rais saar anaga kaaga mahad celinayna waqtiga qaaliga aad noo hortay wareen sideed u aragtaa halkan lagu magacaabay intii waa kaaga mahad celinaya madaxweynaha in waqtigan iyo fursada inta wax haddii hol baaxad badan ayaa wali dhiman insha allah wixii wanaagu haddii iga horeeyna inaan dhamaystirno ku dadaalaya wixii kaleeto aan horey u bilaabanay inta bilaabanay inaan dhamaystirno hadda waa xil mas-uuliyad weyna insha allah hadda waxaan rajaynayaa dalka iyo dadka intaan joogo inaan mideeyo aamin darada baxsana dadka dhextaala inaan ka saaro amniga la adkeeyo dalkana laga arsiiyo meel uu doorasho ka geli karo ummaddaas oo aleen ay dooran karto madaxda ay doonayaan markii ugu horreysay oo xilkan lagu magacaabo ma ahan maxaad cashara ood ka kororsan kartaa horey muddadii aad u soo martay oo hadda isleedahay alleele halkaasi waa loo baahnaa hadda muddo labaad jaanisaadasho runtii dee waqtigii horetana waqti dagaal iyo adag ayaan ku soo adnay runtii meesha hadda la marayana maalintaas hadda inaan annaga dagaalkaas wajihin oo aan heerkaas soo gaarsiin waxay ila tahay halka maanta la taagayna oo istaagin waxaan rajaynaynaa markaan tan ka tagnana insha allah meel ka fiican ummadda soomaaliyeed yacnii heer ka wanaagsan dalku nabada iyadoo waddankii dhaqaale ahaan iyo shaqooyin ummaddii loo furay iyo qaxootiga ummadda soomaaliyeed oo lasoo ceshay waxyaaba badan markii horeeta fursad dagaal ee noo diiday inaan hadda soo inaada ila ilaa xukuumadda aada soo dhisi doonto mid noocee ah bay noqon doontaa xukuumadda hadda waxay noqon doontaa xukuumad ku salaysan waaqici siyaasadeedoo markaas jira hadday ahaan lahayd faker hadday ahaan lahayd qabaa'il hadday ahaan lahayd goollo marka waxaan rajaynayaa insha allah inaan soo dhiso dad dowlad dalka iyo dadka u shaqaysa insha allah adigoo soo noqday ra-iisul wasaaraha soomaaliya haddana waxaa jira xukuumadii kaa dambeeyey in madmadow jiray awgood ay kuraasta u banaayeen ma isleedahay muddada yar ee kooban way dhici doonaa madmadowyada noocaasa maya insha allah waxaan ku dadaalaynaa haddii ilaahay madmadowdu ma inuusan cen waqti waa yaryahay hawsha waa badan tahay madowgii dhaca ummadda soomaaliyeed ka go-an tahay marka waxaan ku tashanaynaa inshalla madaxweynaha inagana waa ka wada hadalnay waana ku ballanay runtii wax madmadow inaan iska ilaalino aan dhamaystirno haddii ilahay ilaahdo ugu dambeyntii hal iyo laba waxyaabaha aad isleedahay hadda in aad qabato ood horey maadaama waqti aanu harin maxaad noogu sheegi kartaa dee shalay markii xukuumaddii horeeta aan dhisayna waxay aragtidii aan leeyahay waxay ahayd in ku meel gaarka laga baxo haddana waxaan rajaynaya haddii ilahay aragtidii koowaad inay tahay dastuurkan qabyada horta inuu dhamaado annaga maagii hore annaga aan keenay inaan dastuurkaas ka dhigno dastuur waa dastuur u shaqeeya dowladnimada soomaaliyeed haddii ilahay yihahdo arrimaha federaaleynta oo dowladdu ay ku guulaysatay in meelo badan laga hirgeliyo 2016-ka maxaad isla filaysaa insha allah inta dhiman haddii ilaah yihahdo waan dhisaynaa waxaan rajaynaynaa insha allah inuu soo 2016 inuu soo baxo dal qarana shaqeeya oo system federaal haysta runtii ummaddaasi ku wanaagsan tahay.